waxa xilki la wareegay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Nirshabeelle wasiir maxamed umar ciimoy oo dhawaan madaxweynaha dowlad goboleedka Nirshabeelle uu magacaabay wasaaradaasi beeraha wasiirka waxa xilka ku wareejiyay sihayihi wasiirka wasaaradaasi maxamed bashiir khaasim dakhare oo in muddo ah ku simay wasiir ahaa hadii aan warbixin ka siiyo shaqaalaha wasaaradda Hirshabeelle iyo beeraha ka shaqeeyo waan ka bilaabayaa isku duwayaal waxaa jira lixda degmo ee wabiga maro oo heer degmo ah lix isku duwe oo heer degmo ah laba isku duwe oo heer gobol ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ka howlgalo waxaa kaloo jiro lix agaasimo waaxeed oo ka shaqeyso wasaaradda iyo agaasimo guud waxaa kaloo jiro 16 ruux oo ka shaqeeyo hadduu Ilaahay yiraahdo mashruuc cayaanka ama cayaha oo ayagana ka howlgala 12 degmo haddii waxaa kaloo jira shaqaale hoosaadyo oo waaxyaha ku xigeena ka ah iyo shaqaale badan ay wasaaraddu leedahay sidoo kale mudane wasiir waxaa wasaaradda ka socota 4 mashruuc oo kala ah kan cayaha oo 4 bilood iyo bar hadda socdo 4 bilood iyo barna ay u dhiman tahay oo 16 ruux ay ka shaqeysaa 12 degmo guunana lagu siiyo waxaa kaloo jira mashruuc ila outreach oo muddo dheer soo socday oo asina ay wasaaraddu hadda weli hawshiisa socoto dhismihii xafiiskii ay wasaaraddu yeelan lahayd oo leh laba xafiis library iyo hall weyn oo wasaaraddu ay leedahay waxaa kaloo jira premise mashruuc la yiraahdo oo wasaaraddu ka socdo oo arrimaha kanaalada ah waxaa kaloo jira mashruuca iskaashatooyinka oo asiguna dhaqaale badan ku bixi doona 12 milyan marka 4 mashruucna wasaaraddu way ka socotaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Nirshabeelle maxamed umar ciimoy ayaa ka mahadceliyay xilkaasi uu la wareegay waxaana uu sheegay in wasaaradda ay ka shaqeyn doonto sidii ay ula shaqeyn lahayd beeraleyda kulli mas-uuliyadasna idinka leh dadka idin sii hooseeyale laakiin waxaan leeyahay warkayga intaas ayaan ku soo koobayaa barasho wanaagsan isbarash ayaa ahayd maanta wixii xilligan ka bilaabada waxaan rabnaa ninka wasiirka la sheegay ku ahay iyo kuwa inaan la dhihin anagana inaan idin dhihin wanaagsan shaqaalaha muu ka tirsanay saas la lahay inaan idin dhihin oo dadka isaga duwan inaanu noqono abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada jowhar